قدوميها هيدا عيمس كقرن كسلبان عود علي بخاري ايا كولا وربعين تو ديباتشو كايد لي شي قد دا دقالها مالي دي كنعسيغا اي قولها وكيلة دا سومالي لانا كولا كان مركو صاف مرمي وحا وربعين تفافاين كسيي قدوميها كوحيغان كقد دا دقالها مالي دي كنعسيغا اي قولها وكيلة دا سومالي لانا احمد محمد هر الدعالي يقدوميا هاي دعيمس كقرنكا سليمان عود علي بخاري حانو حرنتها قلاها وكيلة ده النقوة قد دي دقالها هي قناعسيا كو قابل لي قدوميه يو سراكيشي هاي دعيمس كولان كانو تشويت كي سوح وها النقوة كتشوا بينا عباشادي اي سوق قد بيين شعبيغا سوبالي لان غارهان قناعساتدي معرضة ده يتي قادي لي ده waxaan iyo insurance company ah hay'adaha caymiska waxaan runtii isla la fagaaray oo su'aalo badan isku weydiinay waxyaabihii dalabta ku jiray ama dooda keenay ama cabashada keenay waxay noo maraysaa runtii meel aad u wanaagsan waan sii soconaysaa insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa inay arki doontaan kulli qaraar muujin doona wixii aanu wada ku heshiinay ama aanu isla afgaranay oo soo bixi doona insha Allah ta'ala gudidu soo saari doonto bulshada waxaan u sheegaynaa maxkamaddu go'aankii ay qaadatay inaanu aydinay labada dhinacba oo go'aanka sidaa sax ku yahay suuqeenuna yahay suuq xor ah oo dhammaan shirkadaha caymisku ay xuquuqda siman ka wada leeyihiin sidoo kale wixii shuruud ah ee xeer ay looga baahayay dhammaan actriska ee u taabanaysa hay'adda caymiska iyo caymiska suuqiisu insha Allah ta'ala dhawaan ba soo bixi doonaan oo golaha ka soo bixi doonta intaas aan doonayo inaan ku joojino wixii nuxurkaana inaanu hab qoraal ah ama qaraar ah ku soo saarno hadaan nahay gudidii dhaqaalaha maanta waxaa loo yeeray baarlamaanka gudigiisa dhaqaalaha aad iyo aad baan ugu farxnay in baarlamaanka الهر يمادا ما عيب وشرف مركا وا كو فرحسن هي ماتي كودا وا ودا هادلي وحنو غلاي ديسكشن ابا شوين كي جري عيمسك لغا عبري با اسنا اغني وخي سؤالها وخي فلانقينها وخي سو جيدينها وخي طلبخينها دمان با وحنو واسل ددويني ميل با اسلا دغني اسفهم وانا اكسن با نو قاداناي waxaan rajaynaynaa wada shaqayn iyo inaannu dhinac wax wada wadno waa baarlamaanka dadku doortay in lala shaqeeyo inay dadka u shaqeeyaan inay la shaqeeyaan hay'adaha dawliga waa waajib dastuuri oo saaran waa uga mahadnaqaynaa si fiican ayaanu soo afkaranay wixii dhimana waa si dhameystiraynaa maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa banaan star hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland